gudoonka golaha shacabka xildhibaanada saxaafadda iyo shaqaalaha intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda ganacsiga sharcigan ama hindisa sharciyeedkan shirkadaha Soomaaliya soo diyaarisay. Waxay la tahay sharci runtii baahi weyn loo qabay, waxyaabo badan ku xiran dalkana horumarkiisa kaalin libaax leh ka qaadan kara. Golaha wasiirada xilliga ansixiyan sida ku qoran waa 19/2018. Marka waxaad moodaa in dadaal badan ama effort badan in la geliyey sharcigan laba bil kadibba in lasoo gudbiyey. Waa rajaynayaa wasaaradaha kalena inay sida dhaqsiyaha ah usoo gudbiyaan, waayo dalkan waxyaabaha uu xayiran yahay waxa weeyaan waa hindis sharciyeedyo baarlamaankana waajibaadkiisa uu ka gudun doonaa. Marka sida meesha aan ku qoranna 272 pages ayuu ka kooban yahay, 299 qodobna waa ka kooban yahay. Marka waxay ila tahay in lagu degdegi doono haddii la yiraahdo hala falanqeeyo oo haddeer su'aalaha la iska weydiiyo. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan aan weydiin lahayn inay halkan ku xusan yihiin, sida sharciga uu qabana in la soo akhriyo. Buuggana waa buug runtii aad iyo aad u weyn, laakiin waxaan rabaa inaan si guud ahaan u tilmaamo intaan aragnay ama xilliyadan jungle looga marka laga soo taga xataa xilliyadaha dowladda federaalk ay bilaabatay 2012 iyo dowladihii transitionalka ahaa dalka soo marayba, waxaa jiray xildhibaan iga horeyna uu sheegay xoogaa dhankan nidaaq alcamalka ama scopeka ama xuduudaha u dhexeeya wasaaradaha. Runtii waxaad u moodaa xoogaa staakulo ama scoreimaansho contradiction inuu ka yara jiro, oo wasaarad waliba waxaad malaysaa inay dhinaca ka soo gelayso. Xataa waxaa jirta sometimes in wasaaradda arrimaha gudaha ay lug ku lahaan karto, oo hore aan u aragnay wasaaradda ganacsiga waaba hoosheeda, wasaaradda maaliyadda sida la sheegay, wasaaradda qorsheynta laftirkeeda, wasaaradda batroolka marka, iyo gobolka banaadir laftirkiisa oo shirkadaha halkan ka howlgala. Sometimes waxaa dhici karta in aan wasaaradahaba la soo marino gobolka banaadir, waxa weeyaan lagala hadlo. Marka ma garanayo aniga koley, waa dibna waa u akhrin doonnaa hadduu Ilaahay iraado, laakiin faa'iidada badan uu leeyahay waa la wada soconaa xildhibaano, laakiin saameyn kalena wuu yeelan doonaa. Marka sidaa darteeda waxaan soo jeedinayaa in si mas-uuliyad leh loo soo akhriyo, oo aanan waxa weeyaan meel iska dhigan, oo qodob qodob, xaraf xaraf, iyo hab qaanuunka ama hab sharciyeedka uu qoran yahay, waayo waxyaabaha laga hadlayo waxa weeyaan waa wax mustaqbalka hantida qaranka Soomaaliyeed waxa weeyaan ku salaysan. Shirkadaha iyaga ah, kuwa maalgashi gudaha ha noqdeen iyo kuwa maalgashi dibad ha noqdeen, aafooyinka iyo masiibooyinka iyo raadadka xun ay ku raabi karaan dalkan iyo dadkiisana waa waxyaabo haddeerba sii muuqda. Marka sharcigan waxaan rajaynayaa inuu daba u noqdo waxyaabaha soo idil, oo hadda kadibna aysan dhaceynin dowlad ayaan heshiis la galnay iyadoo shirkada aanay shuruucdeeda iyo aan waafaqsaneyn ama aan soo marin hay-adaha dastuuriga uu dalku leeyahay. Marka waxay la tahay wasaaradda waa ku mahadsan tahay inay sharcigan waxa weeyaan noo keento. Insha allahu tacaala han soo akhrino, oo yaan lagu degdegin. Waxyaabo badan halkaasay ku kooban yihiin. Aad iyo aad ayay mahadsantihin.